كون بالقروي وا لقروي دكتور كاي تالا ولي بلود دواي قادت ان كبدن شان يلا باتر روح او دومرا او كنول حافده استاد هوس او كاترسن دغمد ابراهيم كودبور يا مغاردا هرغيسا وحاني عابش خوغان كموجينيا غوديدا حافداسي يا حبك ماركاي ديقو سو غادان حافداسي لو غارسيو يغو غوديدا حافداسينا كو تلمامي كو انو حسابسنا ان داد كجيردا سنه وحانو كعبانينا انا وحان ندير استاد هوسكا وحانو حافده سدخاد او بد عسخيكتا قدوميان كو عبانينا دادن يرانو نهي ودا ما هيسنو بيا ما هيسنو وخي سو غلا استاد هوسكا وحنا لغا سيا ما جيرتو حافظا دخا لغا نوقدان ولبا نينكي سو قورتا قدوميان ما اري كارينو هيا سو غشن ما اري كارينو وخي هلكا كدحا مصبيخن با كو وكيلا وانو ديلينا وحيابا هاي ني سو غنيا قاتا وخا قاتا قدوميان لبا قدوميا قاتا صلب يا وخا قاتا كو خيغانكيسا اي ايدو او واتو ما اركي كرنا ما اركي كرنا داي سو غلان وخي كدحيا كمس عبانينا غديده ان حافظه استاد هوس بانو نهي ان دينا بدا حسكتان نهي صدحات انو ما سو غشو marka allahum salli ala maxay waxaan leenahay dad buka waxaan leenahay dad jilicsan oo allahum salli ala idaba u bixin baan leenahay timaado gudidan iyagu ma iniga doortay misayga marka hore istoon annagu ma horta xafada aan imiga ku sheegayaan saddexaad aan nahay koonaha badda casbaan nahay mana aanan dooran mana aanan ridin gudiyadeeda oo aan iyaguna aanan sarag aanan aqoonin iyaguna aanayn aqoonin maxay ayayto hadii Ilaahay ka dhigo in xafada ma soo galaan haday soo galaana maxay tii xagga dhexe lacag umbay ka qaadqaateen qofkii shilinka siiyo umbay la noqdaan maxay ayayto qof jilicsan hoos uma eegan habashadooda hadda ayaa salka ku haysa sida ay sheegeen hay'adaha caawimada u fidiye dadka jilada sanay xafadani ee gudida xafadaasi ku xiraan diiwaan gelinta xafadaha inay lacag ku bixiyaan diiwaan gelintaasi saaka u damisan la soo gaay lacag baan nalagu qortay tan waa la diiday ninkii socodna waa la qoray 15 way qaateen qoristan ee aad sheegaysay ay qoray waxa qoraysan lacag caadamada baa la yiri hay'ad bay hay'ad aanan nimay soo galay shaqo kuma lihi deeyaan qor cidna ma qorin maxay ahaytay qofkii ay garanayaan iyo waxay iyo waxay wadaan iyo maxay tii qof ay lacag ka qaataan umbay la noqdaan qof u baahan iyo qof xanuunsanaya iyo qof kale iyo qof loo jeedo toona ma taaj uu shaqo kuma laha sida ay u xaqiijiyeen dadkani muqbaahiya caalamiga badda Aston 4 TV ma aha markii ugu horeysay caawimaad loo fidiyay shuruudo lacageed ku xiraan gudida xaafadaasi waa markii ugu horeysay inta aan ciishoonayno cidna ma aanan arag waa markii ugu horeysay warbaahinta umar ha een marka cabashiniina gudida ma gudbiseenaa inaad een ka cabanaysaa ciidan uu cabarnaba waa nuweynay isku soo duuba waxa Xuseen mudayn xaafadina ay degan yihiin dad isku jira danyar qaxoonti iyo dad jilicsan oo aan kareyn lacagaha la sheegay in diiwaangelinta lagu bixinayo barse mar aan la xirnay gudida xaafadaasi si aan wax uga weydiino cabashada dadkan waxay kaga jawaabiyaan ayayna guud ahaan ba noo suurtay galeen inaan wax jawaab ka helno gudoomiyaha iyo gudida kale ee xaafadaasi waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaal Cabdirashiid Fahiyaad Madani wararka muqbaha ayaa caalamiga badda Aston 4 TV Hargeysa